بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم إلهي ومحمد سبحانه وتعالى أنا قاعد يبني لي وأنا هتسنتي وحن شعلا هيا لأنك اللي وقضوا كي نعبو فرعليت تيك الصنع عطي حالي هي ترشدني اللي بقى محمد عبيب اللي ما هي قولها وكيلة ده إن شاء الله إلا كريب وليس وكريب فرعليت تاسيو هنتي بديبا مسؤولية أسر سخيصة حسبية ده معارضك ورضا يكهلين وحن لين هاي ترشد محمد عبيب واحد اللي بان وروي نوسون هاي اللي بان حسانات دول لي هاي لكن دي حسانات دو هدي عن شروع دي هي قوانين تي هي قرن بدي اللي قد دورنا اللي قد إلى عن دي حسانات ما هم يسوب هو حسانات دو حاجة ما كلها هاي شرف كلها هاي وهدي لا يكبر بقى هدي ما لا هاي ما كنت شرط إذا هي قرن بدي هي شروع لضل كعك كل إلى عن شوية شرف لها دي كله دو حاجة ما هم يسوب وحدي اللي قد قبلين ما هم يسوب حسانات دو marka waxa weeyahay u sheegayna in marka hal ee shariicadu soo baxay inaan cidina sharci ku weynayn no one is above the law sharci waa sharci miskiin kara waa qabanayaan in xasaanada leey masuulka ana hadii dambi lagu tuumo boolis waa qabanayaan waana la xidhayaa hay'adaha nabad sugidda iyo hay'adaha de baaristu waa ee shaqadooda ka gudanayaan waxa lagu helana tii marka waa la soo bandhigi doora xilibaanka waxa weeyaan ee de kulli arintii subriha buu socotay ee marka inay isku degdegaan oo ay markii ba gabdar galab ugu deeyeen qodaha ama wan marka masuuliyiinta mucaaradka inay soo baxaan ay ka hadlaan oo markii ba de ayagu dalkan ee nimankaasi ee rajo kale oo dunida lagu gaabiya in hadda shuruucdu si dawli waayo horta waa ayaan dafo waxaan leenahay libaanada in ka caadisay in siyaasadaha oo hada iyo xisbiyada iyo siyaasiyiinta ay fuliyaan oo nimankaasi ay ka dhex hadlaan oo ay maxaa ku rakaan salaam dareenka dadka oo bulshada kiciyaan oo hadii la ka dhigo wax kasta ay ku kacaan xilibanada waxaan leenahay warsaasi ka duwan baa laydiin doortay waxaa laydiin doortay in aad shuruucda degsisaan bulshadiidii soo dooratay waxay idiin doorteen in oversight aad samaysaan oo shaqada hay'adaha dowladda aad maxaan ku rakaan kormeertaan oo ku maxaan ku rakaan joogtaysaan laakiin laydiinma dooranin inaad fulisaan siyaasado ururo oo ay ka dhaxlaan oo dana shisheeyay iyo dana maxaa ku raaxday shakhsiyaadka ee tusaale idinma doonan oo inay ciidiyeelato laydinma doonan inaad noqotaan xildhibaano maxaa ku raaxay qaran ayaa laydiin doortay oo qarannimada iyo hadii ilaahay ka dhigo bulshadooda u adeegisteeda iyo dejinta shuruucda iyo la xisaabta xukuumadda intaas ayaa laydiin doortay marka shaqadii dib ugu soo noqday ayaanu leenahay shaqadii mi waxa weeye waa baal marsantay dib ugu soo noqday ayaanu leenahay nimankan iyagu soo go'ay ilaa shalay hadallada aadka u kacsan maxaa ku bulshada ku kiciyay masuuliyiinta ee doonaya inay dalka hoggaamiyaan waxaan leenahay deesada dalka hoggaaminaysaan ee isku noqda idinka waxba idinka laftiina waxba idinka sii isku noqda waxaan leenahay oo sharciga dowlistiisa iyo hay'adahan ee maxaa ku rayay sharci dejin hay'adaha shuruucda ilaalinaya garab istaag ayaa rabaa leenahay oo ka hor dhicina baarista iyo dambiyada maxaa ku rayay ciddii ku shaqada lahay ay qabashada ay samaysay أخور دي أنا يا رولان هاي أي وهو يشال يبين أركي إني مشرحة حسب رأو داني أو يسوي لفتي سو قولي يسمع بقول كوا بقول يا عيدا أو شرع تبي سمعنا يا وما كنت بنا بوراها أبدري وتب حد سمي أي وهو يشرع دتشين الشرع تبي تي وسمي ما أنت أنا وهو يان هلبان بوريس كي قطعي ولا إيدي وهايدي أما كوا أي شغلة اللي كده بدنا يا بو يكسو كرب تاعي ولا يا الشرع اللي بقى يا صار بواحد waxaan leenahay sidee dadka uga doonaysaa iyo dalka hadii adiga aanad shuruucdii ilaalinaynin oo aan maxaa ku qarannimadii aanad ilaalinaynin oo iyadoo aan maxaa ku yiraahdo ummadii hay'adii baariyay iyadoo aan shaqadii maxaa ku laga salgaarin inaad soo goodo maxaa ku raadka hadasho hadii xaq ma lihi taa waxaan leenahay xilibaanaduna shaqadoodii ha ku noqdaan mucaarad furan degdeg iyo fudayd ee kicinta dadka waxay iska daayaan baan leenahay waxaan u sheegaynaa xasbiga mucaaradka أصل هو حسب ياسي وحلي بشرة وحسب عقل ياسي دموخ حسب محمد رئيس بدر دوم بام صمين النايل وحاسو بشرة باقية اسم بدر دوم ما هو حويان وعقب ضحى وهو بدن أي بشرة هو مركز اسمه كده هو يجي يقع معاند بدر حويان كان هو حق هيا وقدم وعم لو يجي دوم حافظة وقد راس حويان ودوية حسب يا حسي أي هو حاول دري سيدا راح تبدأ يدل حسين سكيلا soo marka hale waxaan aad iyo aad u xumahay in heshiiskii Soomaaliya iyo Itoobiya ay Turkiga wadi inay burburaan oo dadal fiican ay yeelan waayaan baa aad u xumahay soo sidaa leh tan macnaheedu waxa weeyaan heshiiskaasi
هدو من هذا الله والله هاوي كفح لهاي وتابع عليه بحوي من هذا الكيس هذا صامن بسمال الله وياني ومن هاي من هاي كم حكوش شجان ويا هذين ديك عشان صندونة we are deeply concerned about the potential negative outcomes of the Ethiopia Somalia talks. We are disappointed to see that there is no cooperation between Ethiopia and Somalia in the interest of the Horn of Africa. تابع عليه بحوي إن أنا إتشاليسن إن نتيجة الآن هشيسكي إثيوبيا وصوماليا وبحري وكده ما هو ما إتشاليسن. مركا واحد إتشاليين إن لسوا أفكرته وأنا ويجا لكنه هو مركا مرة وول بعد من دابي أي ده كان وهي ده كان واحد سكيل دي يعني هو مري يو أنا بيو محاكرة يو برا أي سكيل اللي كاسينيا. تا عكس كده هو كعيان شلي بيك سوتش اللي هشيسكي محاكرة إن تكده بربرا أي بي بي و مركي ده ما نتوي ديكا بشر ويا عكسي هو مركا يو أنا كسرة تكده بربرا يسوي تكده وغوري جس افريقيا عارف واي ومن نقطه فرانكي كيمه بيلسي حاجه وراي وكش مركب حويان مركزتا هدي ان شرعي ولا دورين اون حرمرك دلك ايو ما قره شغل ديس الدفاع قرنمده البربرستاني دلكين حرمر غاري مايو ان تاسنا مر ور بعد تلوت حسابا وحس بياس ودني ان وحنو شيغنا دور مركا ان انا سداسي اي ان هنغوري انا مساسي ما قره اني دلكن وحو كغن نقرينين and wada kisen waxa ugu badan ay ka hadlaan tabada ay ku hormaadaan waa qaranimada waxa soo hadalkaan waxa ka hadlaan difaaca qaranka waxa ka hadlaan islaamka ka hadlaan waxa ugu hadlayaan difaaca qaranimada waa muqaddas qofka soo muwaadana waa waajib inay ka hormaadaan maaha markasta way inuu diyaar garoobaan hadday taagantii way inuu diyaar garoobaan soo hadmaadka islaamka ka hadlaan islaam taariikhda islaamka oo taariikhda Soomaalida qof been ka ma jiro hadii aan islaam muddo kan dib u horeyn inaanay rajiinkii ila aadadii ari ka xoreynin maanta guulaha iyo horumarka iyo wanaagga ee dimuqraadiyadda iyo taa ee xisbiyada ku noqdeen labada xisbiyada ku noqdeen oo rodmo ku noqdeen sistemkaasi inuu muujiyo SNM waxa weeye recordkii SNM ee waddankan ay dhigteen iyo markii waddanka ay SNM qabsatay ka saartay cadawgii waxa weeye dib u heshiisiintii samaysay ee maxaa ku raadiyay dib u iskay waddanka ka samaysay nabadayntii ay samaysay horumarka ilaa maanta laga soo gaaray iyaga ku soo tan iyaga halbowlo waa iyaga dawladda maxaa ku raayay soo gaasi maanta recordkaasi adduunka waxa uu la xusaa marka jabaadaha saaso kale mujaahidiintu veteraniska markay dal qabsadaan recordkooda gaar waxaana isla ogolaatay baanay ogolaan bajir hada adduunka mujaahidiintu iyagu waxa weeye si fiican bay maaragtay systemka dimuqraadiga inuu sameeyay adduunka kama u dhacdo marka recordka inuu yaal xaqiiqo manaajisteen ku qoray lahayd ay connector ino noqon lahayd isna oo bulshada dhan ilaa waa laga wada qayb qaatay isna yaa kale qaadanaysan si good iyo si gaar ah oo laga qaadanaysan adamaadka wax la dhinay garan karaan ma marka record ka inuu yaala iyo taariikhda ninka ka soo horjeedeeyay ee maxaa ku raay waa baabinaya ama waa ka hadlaya ama ka soo horjeedeeyay wana Soomaali wana Soomaali ka soo horjeedeeyay ya wana af ideology iyo afkaar ugu cusub oo laga soo wareeday ee maxaa ku raay dalalka Soomaaliland diidan hormarka Soomaaliland iyo jiritaanka Soomaaliland dadka diida baaya afkaartaas ay u jiraan marka waxa uu hamleenahay cid kasto dambi gasho xasaalad ku gabanaysay waa la qabanayaa hay'adaha sharciga waajibkooda ka gudanaya idinkuna ha soo barbaryaacina ee baaritaanka iyo cidii shaqada leh waxay soo saarto suga weyn leen hadda si ka hor dhacdaan taamacnayd waxa weeyaan waxa fikradaha noocaas iyo waxa lagu haystaa garab ku siin saabay ka dhigata marka intaas aan ayaan jecelay inaan u sheego ee hadii Alle kardigo waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.